sanadkii laba kun iyo koob iyo tobankii dibadbaxyo waaweyn ayaa ka kacay inta badan waddamada carabta wakhtigaasi waxaa loogu magacdaray gugii carabta kacdoon ayaa ka bilowday tuniusiya dhab ahaantii kacdoonkaasi shacbigu wuu guulaystay waxaana xilkii laga tuuray madaxweynihii dawladdaas kacdoonkii waxa uu u tallaabay dalka masar isna wuu guulaystay oo waxaa xilkii ka degay madaxweynihii xilligaasi ee xusni mubaarak aib kacdoonkii wuu dhaqaaqay waxa uu gaahay liibiya haddana yemen ugu dambayn oo aan gunaanadna ahayn waxa uu sal dhigtay suuriya kacdoonka suuriya waxa uu ka bilowday caruur derbiga iskuulkooda ku qortay oraahda ajakidoor yo dogtor oo micnaheedu yahay markanna waa xilligaagii dogtorow iyagoo ula jeeday madaxweyne bashaar al asad maadaama markiisii hore uu dhakhtar ahaan jiray kadib booliiskii magaalada ayaa xiray carruurtii lagu eedeeyey in ay derbiga ku qoreen oraahdaas xarig keliya looguma simine jirdil iyo ciqaab ayaa loo geystay dibadbaxyo ayaa bilowday lagu dalbanayo in carruurta xabsiga laga sii daayo laakiin cidna dheg jalak uma siin booliiskii suuriya waxa uu ga falceliyey awood taasi waxa ay ahayd sababtii kicisay kacdoonkii suuriya mar haddii ay iska hor yimaadeen dadkii rayidka ahaa ee dibadbaxa samaynayey iyo ciidamadii booliiska kacdoonkii waxauu isu beddelay dagaallo sokeeye dagaallo wax ka badan toban sano weli ka socda dalkaas kuwaasi oo gallaaftay in ka badan nus malyuun ruux shan milyan qaxooti ah afar iyo toban milyan tahriib iyo barakac ah iyo dhaawac aan tiro lahayn waxaas oo dhan sababta ay ku dhacayaan looma tiirin kara oo keliya qoraal yar oo derbi lagu qoray balse waa ciwaan gudo ballaaran sheekadu waxaa ay dib ugu noqonaysaa dhacdooyin dhacay wax konton sano ka hor ah eada suuriya waxa ay ka bilaabanaysaa bilowgii nolosha aadanaha waxaa la sheegaa wax ka badan toban kun sano ka hor in lagu noolaa dhulkaas la beeran jiray wax lagu farsamaysan jiray xoolo lagu dhaqan jiray oo ay ilbaxnimooyin badan soo mareen taarikdu e waxa ay werinaysaa in kumanaan sano ay dhisnaayeen magaalooyinka xamaa xalab iyo dimashik suuriya waxay isaga dambeeyey tobanneeyo xadaarado oo caalamkan ka hana qaaday laakiin suuriya xilliga casriga cusub loogu magacdaray ayay ka xorooday gumaystihii faransiiska dagaalkii labaad ee adduunka kadib gaar ahaan sannadkii kun iyosagaa boqol afartan iyo lixdii isla sanadkaasi ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in la yagleelay jamhuuriyadda carabta ee suuriya laakiin wax badanba kama soo wareegin ayada oo saddex sano oo keliya laga joogo wakhtigii laga xoroobay gumaystaha suuriya waxa ay la kulantay afgembigii ugu horeeyey haddana afar bilood kadib waxaa xigay afgembigii labaad khilaafka iyo gacanka hadalka xagga maamulka dawladnimada waxa uu suuriya ka socday wax aan ka yarayn labaatan sano intii lagu jiray kun sagaal boqol iyo afartameeyadii oo dhan suuriya waxa ay ku qaadatay foowdo dagaallo iyo isbarbaryaac xilligii kantumeeyadii sidoo kale lixdimayadii ku dar waddanka oo dhan wakhtigaasi waxa uu ahaa mid aad u qasan ilaa lasoo gaaray sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo toddobaatankii oo talada uu afgembiyey nin duuliyo sare ka ahaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka waa ninkii lagu magacaabi jiray xaafid alasad bashaar al asadka hadda nool aabihiis waxa uu talada ka xoogay madaxweynihii wakhtigaasi oo lagu magacaabi jiray nuuraddiin al ataazi xaafid al asadka xukunka inqilaabay waxa uu ahaa sarkaal sare oo ciidamada cirka ka tirsan laakiin wuxuu diiday in hawshaasi afgembi lagu tilmaamo taas beddelkeedii waxa uu ku magacaabay tallaabo dib u sixid maamul intaasi kadib xaafid al asad waxauu isku noqday madaxweynaha suuriya hogaamiyaha xisbiga bacsi ee talada hayay iyo taliyaha guud ee ciidamada wax yar ka bacdi laamaha maamulka oo dhan waxa uu ku safay xubnaha qoyskiisa oo ka tirsan calaawiyiinta shiicada ee laga tirada badan yahay qoyskiisu markiiba waxay isu bedeleen qoyska dalka ka taliya xil kasta oo xasaasi ah waxa uu u dhiibay qof qoyskiisa ka tirsan ama qof kasoo jeeda firqada calaawiyiinta ee shiicada ah calaawiyintu waa kuwa laga tiro badan yahay marka suuriya la joogo iyaga dhanba waxa ay shacabka suuriya intiisa kale ka yihiin wax ka yar laba-iyo toban boqolkiiba in ka badan toddobaatan boqolkiibana waa muslimiin sunniyiin ah halkaasi waxaa ka dhashay cadawtooyo u dhexaysa xaafid al asad iyo jamaacooyinka suniyiinta ah ee dalka suuriya ikhwaanul muslimiinka ayaa ka mid ah oo sameeyey iskuday afgembi laakiin wuu ka dhicisoobay haddana laba sano kadib oo ku beegan kun sagaal boqol siddeetan iyo labadii isla ikhwaan muslimiinkii ayaa haddana isku dayey kacdoon hubaysan in ay ka bilaabaan magaalada xamaa ujeedka kacdoonka waxa uu ahaa in marka hore gacanta lagu wada dhigo magaaladaas kadibna loo gudbo magaalooyinka kale ee wadanka ilaa talada lala wareego laakiin waxaa dhacay dhacdo xaalada suuriya ku riday wado kalagoys ah magaaladii ay uhwaanku ka bilaabeen kacdoonka ayaa lagu hareereeyey dabaabadaha iyo gawaarida dagaalka ee ciidamada suuriya madaafiic aan kala joogsi lahayn oo dhul iyo cirba ka imaanayay ayaa lala dhacay magaalada labaatan iyo toddoba maalmood ayay ciidamadu go-doominayeen magaalada xamaa muddadaas waxaa mid mid iyo koox kooxba loo qabqabtay jamaacadii falaagada ahayd ee kacdoonka waday ilaa maantadan la joogo lama hayo tirada dhabta ah ee dadka halkaasi wax ku noqday laakiin waxaa jira qiyaaso sheegaya in dadka la laayay tiradoodu ay u dhexaysay labaatan kun ilaa afartan kun oo qof dhacdadaasi magaalada xamaa ka dhacday waxa ay noqotay dhacdo wax badan u bidhaamisay muwaadiniinta suuriya waxaa si hor dhac ah loo tusiyey shacabka waxa uu ku dambayn doono masiirka qof kasta oo isku daya in uu ka hor yimaado maamulka suuriya intii lagu jiray xilligii uu dalka maamulayay xaafid al asad in aragtida si xorriyad leh loo cabiro waxaay ahayd wax aan suurtagalba ahayn iska daa wax kale eh xitaa daawashada filmada ajnebiga ayaa mamnuuc ahayd tacadiga aadaninimo waxa uu iska ahaa wax joogto ah weliba ciddii lagu helo in ay madaxda dhaliilsan tahay hadal iyo ficilba wakhtiyadaasi waxaa aad loo adeegsan jiray oraah dhahaysay derbiyadu xitaa dhiga ayay leeyihiin taasoo loola jeeday in xirfadda sirdoonnimada ee dawladda dadka ka shaqeeya ay aad u sarraysay shaqadooduna ay joogto ahayd yacnii qof inta dowladda wax ka sheega haddana qarsoomi karay ma jirin si kasta waa kii ay dowladdu ogaatay xogtiisa xabsiyada dalka laga hirgeliyey waxa ay ka badnaayeen isbitaalada gaar ahaan dhulka saxaraha ee aysan dadku u dhoweyn waxaa laga dhisay xabsiyo dhowr ah sida xabsiga caanka ah ee tadmuur waa mid ka mid a xabsiyada ugu foosha xun ee taarikhda casriga ah waxaas oo dhan waxa uu xaafidul asad u samaynayay inuu weligiisii xukunka iska haysto xitaa waxa uu marar badan badbedelay mabaadiidiisa maamul waxa uu la celoobay reer galbeedka yurub iyo maraykan ilaa uu la kulmay dharbaaxo xooggan oo uga timid deriskiisa ciraaq ciraaq waxa ay suuriya ku samaysay tallaabooyin dhowr ah oo xanuunjisay dowladda suuriya asad waxa uu dowladda ciraaq u arkayay cadow ka daran yurub iyo maraykan sidaasi darteed markii lasoo gaaray sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo sagaashankii duulaankii ay ciraaq ku qaaday dalka kuwait waxa uu ku biiray isbahaysigii reer galbeedka ee u hiilinayay kuweit wuxuu safka isbaysiga ku biiriyey in ka badan lix iyo toban kun askari oo suuriyaan ah si kuwayd loo xureeyo sadam xuseenna dhulka loola jaro si kasta oo uu xaafidal asad ugu dadaalay inuu weligiisii kursiga dalka ku fadhiyo ugu dambayn sannadkii labadii kun ayuu u dhintay wadna xanuun sidii lagu waday waxa ay ahayd in xukunka uu la wareego wiilashiisa kan ugu weyn oo lagu magacaabi jiray baasil al asad laakiin baasil wuxuu geeriyooday sannado ka hor waxaana nasiibku uu saaciday wiilka dhexda u ah ilmaxaafid oo lagu magacaabo bashaar al asad bashaar markiisii hore gebi ahaanba uu ka fogaa xayndaabka siyaasadda iyo arrimaha ciidamada wuxuu ahaa dhakhtar caafimaadka dadka ka shaqeeya laakiin mar allaale ee uu geeriyooday walaalkiisii ka weynaa wuxuu si deg deg ahayd ugu laabtay suuriya oo uu dibadda uga maqnaa wuxuu ku biiray ciidamada wuxuuna isu diyaarinayay in uu talada dalka ka bedeli doono aabihiisii marka uu geeriyoodo runtii sidii uu wax u qorsheeyey way u hirgaleen maxaa yeelay markii uu xaafid al asad geeriyooday waxaa si dhaqso ah wax ka beddel loogu sameeyey dastuurkii dalka waxaa ka mid ahaa in hoos loo dhigay da'da lagu qaban karo xilka madaxweynaha waxaana laga dhigay qofka isu soo sharaxaya xilka madaxweynaha in da'diisu ay u dhexayso afartan jir ilaa soddon iyo afar sane jir waxaa lagu jimeeyey da-da bashaar al asad bilooyin kadibna waxaa la qabtay doorashada madaxweynaha suuriya doorashadaasi musharaxiin kale ayaa ka qayb gashay ha noqdaan kuwo lasoo abaabulay ama kuwo iskood isu soo sharaxay laakiin natiijadii doorashada waxaa lagu shaaciyey in bishaar uu helay sagaashan iyo sagaal dhibic toddoba boqolkiiba codadkii la dhiibtay waxba ha ku mashquulin in tirada intaas la-eg uu wareegga koowaadba ku heli karo wiil yar oo siyaasaddaba ku cusub aan iska dhahno un bishaar al asad ayaa ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee dalka suuriya si la mid ah sidii aabihiis wuxuu isku noqday madaxweynaha jamhuuriyadda suuriya ahna taliyaha ciidamada suuriya ahna hogaamiyaha xisbulbacsiga suuriya ahna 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 shacabka badankiisii wuxuu qabay in bishaar uu noqon doono mid xagga maamulka ka dabacsan aabihiis wax walbana in uu sida ugu haboon u hagaajin doono dabcan bilowgii hore waxa uu u dhaqmay qaab dimuquraadi ah dadku in ay aragtidoodii u madax bannaan yihiin oo aan lagu colaadin laguna faragelin maamulka dalka in loo siman yahay muwaadin kastana in uu xaq u leeyahay in uu u noolaado sida ugu wanaagsan markii uu xukunka imaanayay dalku waxa uu la daalaadhacayay hoosudhacdhaqaale oo aada u weyn taas oo ku timid duruufo badan oo isbiirsaday dagaalkii khaliijka go-doomintii ay dowladda ciraaq go-doomisay dalka suuriya iyo kuwo kale oo badan dhibaatooyinka suuriya ku hareeraysnaa xisaab ma lahayn markii uu bishaar talada qabtay wuxuu ugu horreeyey ee uu ka bilaabay waxaay ahayd hagaajinta siyaasadaha dhaqaale ee dalka shaqaabuurka iyo kordhinta wax-soo saarka waddanka xaqiiqdii tallaabooyinkiisa koowaad wax badan ayay xaqiijiyeen dhaqaalaha dalka kor ukac muuqda ayuu sameeyey nolosha suuriyiinta isbeddel togan ayaa ku yimid muwaadiniintu waxa ay u arkeen in ay cagta saareen bilow wanaagsan yeynan ka tegin ee bishaar waxa uu xabsiyada ka sii daayey kumanaan ruux oo sannado badan maxbuus ahaa taasi waxa ay ahayd intii lagu jiray labadii kun iyo wixii ka dambeeyey xilligaas waxa ay suuriyiintu ugu magac dareen gugii dimashik maxaa yeelay dowladdu waxa ay ku tallaabsatay hagaajinta siyaasadda dhaqaalaha adeegyada bulshada iyo wax la midka ah k oo caasimada ah iyo magaalooyin kale oo waaweyn maalgashi fiican ayaa lagu sameeyey waxaa la hirgeliyey moolal ganacsi subermarketyo camiran iyo suuqyo waaweyn wakhtigaas suuriya waxa ay noqotay dowladda ugu horeysa dowladaha carabta xagga wax-soo saarka iyo dhoofinta miraha kudaarta iyo dharka nolosha suuriya iftiin hor leh ayaa u bidhaamay wax walba waxa ay u saan qaadeen si la mahdiyo xaaladaasi quruxda badan waxa ay saamaysay guud ahaan qaybihii kale ee nolosha bulshada fanaaniinta suuriya ruwaayadahooda iyo heesahooda waxa ay yeesheen dhendhan gaar ah iyo nuxur aan laga xiiso dhicin musalselada loogu jecel yahay ee suuriya qoraallada buugaagta maqaalada cajiibka ah ee aan ka gurin maanka bulshada kuwooda ugu cajiibsan waxa ay soo baxeen wakhtiyadaasi oo suuriya u ahaa wakhtigii dahabiga wargeysyadii ugu afka dheeraa ee reer galbeedka waxa ay suuriya ugu wici jireen naanaysta ubaxa ku yaalla saxaraha laakiin wadcigaasi quruxda badan wakhti badan ma sii jirin maraykanka iyo reer galbeedku waxa ay bashaar al asad ku eedeeyeen in uu ka dambeeyo shirqoolkii lagu beegsaday ra-iisul wasaarihii lubnaan rafiiq alxariiri waxayna ku qasbeen inuu ka baxo dhulka lubnaan aada iyo aad ciidama syriya ka socday ayaa xilligaasi gudaha ugu jira xadka lubnaan oo deegaano ka haystay muddooyinkaasi oo ku beegnaa deseembar aba kuniyo waxaa la soo dusiyey dukumenti sir ahaa oo caddaynayay in maraykanku uu damacsan yahay in talada uu ka tuuro bashaar al asadka suuriya si la mid ah sida ay sadaam uga tuureen talada ciraaq ha yeeshee xaaladii suuriya xilligaasi way ka duwaneyd tii ciraaq ma sahlanayn in la helo marmarsiiyo maangal ah oo loogu duulo suuriya siyaasad iyo ciidan ahaana suuriya waxa ay ku xirneyd iiraan oo saamayn muuqda ku leh gobolka xisbullaahida lubnaan ka dagaalanta iyo dowladda ruushka oo awood ahaan la og yahay heerka ay ka joogto caalamka suuriya so arinteedii aan in yar u kaadinno waxoogaa aan milicsanno sidii ay ahayd xaaladdii caalamka intii u dhexaysay laba kun iyo lixdii ilaa laba kun iyo sagaalkii dabcan dhacdooyin badan oo waaweyn ayaa dhacay dagaalkii ciraaq soo if bixii kooxo badan oo argagixiso lagu tilmaamay oo waddamo badan ka qabsaday deegaanno muhim ah hoos-udhicii so dhaqaale ee dawlado badan saameeyey iyo kuwo kale turkiga shiinaha ruushka iiraan sacuudiga iyo dowlado kale ayaa la hardamayey hoosudhac dhaqaale oo soo wajahay mushkiladahaasi badankoodii bariga dhexe ayay ka jireen hadda aan usoo noqona suuriya arrinteeda sidaan soo sheegnayba madaxdii maraykanka iyo dawladaha reer galbeedku waxa ay aad u rabeen in bashaar al asad laga tuuro talada suuriya laakiin dowladna lama awoodo caalamkan in la burburiyo ayada oo aan la helin barta ay ka nugushahay iyo gudaheedii meesha ay ka dhaawacan tahay ee laga abbaari karo sidaasi oo ay tahay suuriya wax walba waxa ay ugu socdeen si hagaagsan meel laga soo geli karana ma jirin ama way adkayd in la helo laakiin wakhti badanba kama soo wareegin markii ay maamulka soo dhex galeen siday doonaanba ku soo dhex galaanee rag musuqa xirfadlayaal ku ah musuqa suuriya waa dersi wax ku ool ah sidaanu ognahay sidiisaba musuqa waa asaaska saboolnimada asaaska baalgamuundnimada asaaska jahliga asaaska burburka iyo wax kasta oo liita suuriya waxaa isu biirsaday dhibaatadii uu musuqu u keenay iyo abaar dalku ku habsatay inka badan hal milyan iyo shan boqol kun oo ruux ayaa kasoo barabaxay dhulalka baadiyaha ah ayaga oo usoo hayaamay magaalooyinka waaweyn bal suurayso inka badan hal milyan iyo bar bini aadam ah oo hal mar ka soo hayaamay deegaanadii ay ku noolaayeen oo ku habsaday magaalooyin aysan nolol ahaan horay ula haysan arrintaasi waxa ay sababtay mushkilada hor leh waxaa kor u kacay heerka shaqola'aanta waddanka inka badan shan milyan oo ruux ayaa ka hoos maray diilinta saboolnimada sanadkaasi tirada dadka suuriyiinta dalka ku nool waxa ay ahaayeen labaatan milyan oo ruux taasi macnaheedu waxa uu yahay in afar meelood meel ka mid ah shacabka suuriya ay galeen xaalad fakrinimo aad u daran hadda waxaanu soo gaarnay sannadkii bishii koowaad waxaa dhacay dibadbaxyo gilgilay tuniusiya sababo la xiriira musuq maasuq shaqo la'aan iyo saboolnimo kacdoonkii tuniusiya ka bilowday wuu guulaystay muddo toddobaadyo gudahood waxaa dalka isaga cararay madaxweynehii tuniusiya zayn alcaabidiin bin cali shacabka tuniusiya waxa ay qabteen shaqo aad loola yaabay waxay hormuud u noqdeen kacdoonkii loogu magacdiray gugii carabta waxaa ku dayday shucuubtii kale ee carbeed maalmo yar kadib isla bandhiggii tuniusiya oo kale waxa uu ka bilowday dalka masar malaayiin masaari ah ayaa waddooyinka isugu soo baxay kuwaasi oo dalbanayey in uu talada ka dego madaxweyne xusni mubaarag xaqiiqatan masaaridu way ku guulaysteen maxaa yeelay mubaarag wuxuu iclaamiyey inuu xilkiiiska casilay markan wax hal bilka yar gacdoonkii waxa uu gaahay suuriya islasanadas facebook waxaa la wa ka bilowday olole ballaaran oo dadka loogu boorinayay in ay isugu soo baxaan dibadbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo in bishaar uu xilka ka dego wakhtiyadaasi dhallinyaradii carbeed waxa ay ahaayeen kuwa aad u xamaasadaysan oo ku saamoobay kacdoonkii tuniisiya iyo kii masar xamaasadu waxa ay gaartay heer caruurta yaryar ay derbiyada ku qoraan oraahyo ka dhan ah madaxda suuriya iskuul dugsi hoose ah oo lagu magacaabo arbaciin oo ku yaalla deegaanka darca ee koonfurta suuriya ayaa caruur dhigata waxa ay derbiga iskhuulkooda ku qoreen ajaaki door ya doctor oo micneheedu yahay wakhtigaagii ayaa lasoo gaaray doctorow sidaan horeyba usoo sheegnay doctoorka ay ka hadlayaan waa madaxweyne bashaar al asad oo markiisii hore ahaa dhakhtar bahda caafimaadka ka tirsan caadiyan marka la dhaho caruur dugsiga hoose dhigata waxaannu garan karnaa qiyaas ahaan da-doodu in ay tahay inta u dhexaysa koob iyo toban ilaa afar iyo toban sane jir caruurta da'daasi ah qoraal ay derbi ku qoreen dartiisii ayay ciidamadii booliska ee magaalada dirca soo weerareen iskuulka waxayna qabteen oo xabsiga u taxaabeen sideed iyo toban ka mid ah ardaydii iskuulka soo qabashada caruurtaasi mas-uulkii horkacayay waxa uu ahaa nin lagu magacaabo caadif najiib caadif waxa ay ilmahabreed yihiin madaxweyne bashaar al asad caruurtii xabsiga keliya looguma simin eh jirdil aad u foolxun ayaa lagula kacay magaaladii oo dhan ayaa isla gilgilatay ahalkii caruurta laga xiray iyo dadkii kale ee deegaanka ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalada iyaga oo dalbanayay in caruurtoodii loosoo fasaxo laakiin jawaabtii ay ka bixiyeen askartii booliisku waxay ahayd in ay markiiba dileen dhowr qof oo dibadbaxyaasha ka mid ahaa dhacdadaasi waxay ahayd albaabkii ay ka soo gashay masiibadii halakaysay suuriya isu soo bixii yaraa ee lagu dalbanayey sii daynta caruurta xabsiga lagu hayay waxauu isu bedelay isu soo baxyo waaweyn oo dalka intiisii badan ka dhacay bannaanbaxyadii way si sii tareen si tartiib tartiib ah codsigii ahaa sii daynta caruurtuna waxa uu isu beddelay codsi ah in bishaar uu xilka ka dego sheeko way soo xumaatay markan laamihii ammaanka iyo hay-adaha sirdoonka suuriya mawduuc waxa ay ula tacaamuleen sidii ugu foosho xumayd toddobaadkii ugu horreeyey ee ay dibadbaxyadu socdeenba waxaa la dilay wax aan ka yarayn boqol iyo konton qof oo dibadbaxyaasha ku jiray dibadbaxyadii markii hore ku socday si nabad ah waxa ay markan isu beddeleen kuwo ay rabshado hareeyeen kooxo dadkii dibadbaxayay ka tirsanaa ayaa gubay dhismaha xaruntii xisbiga bacsi waxay kaloo gubeen saldhigyadii ciidanka booliiska iyo gawaaridooda waxay burburiyeen dhismooyin iyo xafiisyo ay dowladdu ku shaqaynaysay wax walba oo suuriya yaalay ama ka jiray waxaa ku bilowday burbur iyo hoosu dhac ciidamadii militeriga ayaa markii ugu horreysay toos arinta usoo farageliyey waxa ay hareereeyeen magaalada xumus wakhtigaasi waxaa la dilay tiro aad u badan oo suuriyiin ah xumus oo ay ciidamadu isku gadaameen marka laga soo tago magaalooyinka kale oo dhan dibadbaxyo waaweyn ayaa lulay shacabku waxa ay gubayeen boorarkii uu ku sawirnaa bashaar al asad waxay soo ridayeen taalooyinkii loo dhisay xaafid al asad wakhtigaasi si loo ogaado mawqifka xukuumadda suuriya ee ku aadan dibadbaxyada dalka ka socda اسلا مركانا اي عرقتيدا ددوينها او جيهيسو مدحوين بشار الاسد اي ورباهين تاكالاها اللي دادكا وحا دالكا كاسو عدا وحا اوكو تلمامي داقر ودما داسي اي سو مليجين ولا يخفى عليكم بان سوريا اليوم تتعرض لمؤامرة كبيرة خيوطها تمتد من دول بعيدة دول قريبة ولها بعض الخيوط داخل وطن وحا تلمامي ان اي تحايد داقر اي سوفالكيان دولدو اي كمي ديهين مرايكا كا قدر jeedkuna uu yahay in ay helaan fursad ay dhuumaha gaaska ugu soo qaadaan qadar kadibna usoo dhexmarsiiyaan suuriya iyaga oo sidaasi ku gaarsiinaya wadamada yurub waxoogaa aan sheekadan hakinno oo mid kale dulmar ku samayno si aanu u fahno arinta gaaska iyo waxa mushkilada suuriya iska quseeya dowladaha midowga yurub muddo aad u fog waxa ay ku tiirsanaayeen gaaska dabiiciga ah ee laga soo saaro dalka ruushka sidaas oo ay tahay dowladahaasi kuma qanacsanayn in ay kusii tiirsanaadaan gaaska ruushka sababtoo ah xurguf kasta oo soo dhex gasha dowladaha reer yurub iyo ruushka dowladda ruushka waxa ay gaaskeedii u isticmaalaysay aalad ay ku cadaadiso midowga yurub arrintaasi waa mid iska muuqata oo aan mugdi iyo malamalayn ku jirin tusaale markii uu bilowday dagaalka ruushka iyo yukrain ee hadda socda dowladaha faransiiska iyo jarmalka oo midowga yurub ka tirsan mowqifkoodii dagaalkaasi si cad uma qiixin way ka meermeerayeen in ay si toos ah ruushka uga hor yimaadaan haddii ay si toosa isugu taagaan ruushku waxa uu awoodaa in gaaskiisii uu ka jarto kadibna ay qaboob u dhintaan waa meesha ugu sahlan ee aanu tusaale usoo qaadan karno dowladaha reer yurub marka laga soo tago waxaa jirta hal dowlad oo iyada xanuun iyo aafabo u aragta gaaska laga soo dhoofsanayo ruushka taasoo uu ka sameeyo dhaqaale aad u fara badan dabcan dowladdaas waad qiyaasi kartaan ayaan filayaa waa dowladda maraykanka marnaba ameerika kuma qanacsana in ruushka uu yurubta kale gaas u dhoofiyo kadibna dhaqaalihii yurubta ay kasnada ruushka kusoo xaroodaan oo sidaas dhaqaalahaasi loogu xoojiyo dhismaha kaabayaasha hubka iyo ciidamada ruushka waxaas oo dhan waxa ay toos uga hor imaanayaan danaha maraykanka marka hadda aan dib ugu noqonno mawduuca suuriya ku saabsan intii ay socdeen dibadbaxyada dalkaas waxaa barber socday shirqoollo lagu doonayay in bashaar xukunka looga rido kadibna booskiisii la keeno mid reer galbeedka u dabacsan oo ogolaanaya in gaaska ay soo saarto dowladda qadar dhuumaha qaadaya lasoo marsiiyo dalkiisa syriya kadibna yurub sidaas lagu gaarsiiyo mashruucan gaaska laga qaadayo qadar ee la geynayo yurub waxa ay dowladda qadar hindisihiisa soo bandhigtay sanadkii laba kun iyo sagaalkii wuxuu ahaa hindise keexaya in gaaska qadar laga soo qaado lasoo marsiiyo sacuudiga siyo, urdun suuriya turkiga kadibna sidaas loogu gudbiyo dowladaha kale ee qaaradda yurub laakiin qorshahaasi ma suurta gelin sababtoo ah suuriya oo ka mid ah marinkii gaaskaasii la marsiin lahaa waxaa fadhiya bashaar al asad oo dhanka ruushka u janjeera xukuumadda bashaar si kasta ayay isugu dayday in ay xaaladii kacsanayd dejiso laakiin waxa keliya ee ay awooday hadal ayuu ahaa iyo in ay dadka u sheegto shirqoollada iyo dhagarta dowladaha shisheeye waxaasna dadku waxa ay u arkayeen hadallo ku turigiteen iska ah waxa keliya oo ay ku qancaanna waxa uu ahaa in bishaar uu xilka ka dego rabshaduhu maalinba maalinta ka dambaysay way sii kordhayeen muddooyinkaasi boqolaal suuriyiin ah ayaa la dilay xukuumadda si ay talada faraheedu ugu soo celiso waxaa la abuuray ciidanka xorta ah ee suuriya ciidankaasi jeishul xur waxa uu ka koobnaa saraakiil laga kala keenay qaybaha ciidamada wixii markaasi ka dambeeyey arrinku waxa uu si rasmi ah isu bedelay dagaal sokeeyo oo dhab ah dad waxa ay bilaabeen in meeshii ay ku xoogaystaanba ay ka taagaan calanka midabka cagaaran uu ku jiro waxayna ugu magacdareen calanka kacaanka suuriya laakiin asal ahaanba calankaas midabka cagaaran uu ku jiro ma ahayn mid markaas uuna cusbaa maxaa yeelay waxaa la isticmaali jiray wakhtigii gobonimadoonka ee gumaystaha dagaalka lagula jiray waxaana lagu magacaabi jiray calanka madax bannaanida laakiin markan meelaha qaar ee suuriya ka tirsan oo calankaasi laga taagay micnihiisu wuxuu ahaa in goobahaasi la xoreeyey oo gacanta ciidamada xukuumadda laga farmaroojiyey markii la soo gaaray sanadkii laba kun iyo saddex iyo tobankii khariiradda suuriya ee aannu wada naqaano waxa ay yeelatay midabo kala keexaya sida dalkaasi loo kala haystay deegaano weli dowladda gacanteedii ku jiray deegaanno mucaaradka u gacangalay iyo deegaano kale oo ay gacanta ku dhigeen qowmiyadda kurdiyiinta dagaalku markan xaaladda ayuu faraha ka bixiyey ereygii banaanbax markan isticmaalkiisu uu ku yaraaday warbaahinta tebinaysay xaalada suuriya waxaa bedelay ereyga dagaal <coughs> <coughs> dowladda iraan waxa ay e taageero siinaysay ciidamada suuriya turkiga iyo dowladaha khaliijka waxa ay e caawinayeen kuwii mucaaradka dhinac kasta waxa uu helayey kaalmo hub iyo saanad ciidan ah muddo kooban gudahood tobaneeyo magaalo oo suuriya ka tirsan ayaa dhismooyinka badankoodii dhul kalela simay waxaa loo bedelay meel bahallogaleen ah xitaa dhulka miyiga ah kama nabadgelin waxyeelada dagaalkaas sannadkii laba kun iyo saddex iyo tobankii deegaanka guuda ee baadiyaha dimashik ah waxaa la sheegay in loo adeegsaday kiimika sun ah kumanaan dadka deegaanka ka tirsan oo caruur iyo haweenba u badan ayaa lagu laayey sannadkaas dadka la dilay kumannaan ayay noqdeen kuwa la dhaawacayna in ka badan laba milyan oo ruux waxaas oo dhan keliya waxay dhacayaan muddo laba sano ah gudahood dagaaladii oo sii socday dartoodi waxaa soo ifbaxday dhibaatooyin kale cunno iyo biyo yaraan adeegyadii bulshada oo meesha ka baxay iyo kuwa kale suuriya waxaa faafay xanuuno halis ah cudurada dilaacay xilligaas qaarkood waxay suuriya ka kabatay muddo boqol sano ka hor ahaa in ay hadda soo laba kacleeyaan cuduradaas waxay taas ka macno tahay in suuriya ay si halhaleel ah boqol sanno dib ugu noqotay sanadkii laba kun iyo afar iyo tobankii kooxo xagjiriin ah ayaa ku faafay deegaanno badan oo suuriya ah xadgudubyadu way labalaabmeen isbitaaladii ayaa la burburiyey iskuulladii waa la gebagabeeyey wax walba afka ayaa dhulka loo gembiyey kooxihii xagjiriinta ahaa waxa ay baabi'iyeen dhismooyin taariikhii ahaa oo kumanaan sano la ilaalinayay jiritaankooda sanadkii laba kun iyo hanyotoankii inka badan afar milyan oo suuriyiin ah ayaa wadamada caalamka u cararay qoysas badan ayaa qaxooti ahaan loogu qeybiyey wadamada lubnaan urdun turkiga greiga iyo jermalka isla sanadkaas maamulka suuriya waxa uu dhumiyey kalabar dhulka dalkaas oo lagala wareegay balse hal dhacdo ayaa wax walba bedeshay duqaymihii ruushka ee dhinaca hawada ayaa arinka dhanka kale u rugay dhulka intii marka hore dowladda lagala wareegay ayaa markan si tartiib tartiib ah gacanteedii gu soo noqday ilaa la soo gaaray qaabka ay maanta u taallo xaalada dalka suuriya khasaaraha ugu weyn dhinaca ay soo gaartay waa muwaadinka caadiga ah ee suuriya muwaadin u samaysan nabad jacayl muwaadin cilmiga iyo aqoontu ay ku wen yihiin muwaadin xiiseeya farshaxanka iyo curinta waxyaabaha cusub jeceyl soo kordhinta wax waxtar u leh ummadaha laakiin nasiib daro tobannaan sano oo ay dalkaasi dagaallo halakeeyeen waxaas oo dhan carada ayay ka hoos mareen suuriya maantadan aanu joogno meesha ugu hooseysa ayay kaga jirtaa helidda adeegyada asaasiga ah sida waxbarasho caafimaad biyo nadiif ah iyo wax lamidka ah wakti xaadirkan suuriyiintu deeganada qaar ee dalkooda waxa ay ugu nool yihiin wax ka badan labaatan saacadood oo ay korontadu iska maqnaanayso meelaha qaarkoodna gebi ahaan maba soo gaaro adeega korontada waxaanu ka hadlaynaa adeeg koronto iyo wax lamid ah dadka badankiisii hal waqti wax ay cunaan ayayba si dhib ah ku helaan ma rumaysanaysaa dadka shaqeeya cilciliska marka lagu qiyaaso waxa ay mushaare ahaan u helaan soddon doollar oo keliya bisha oo dhan dhibaatada haysata shacabka suuriya ee ka bilaabatay dagaalka ka qarxay dalkaas muddo ka badan toban sana ka hor wax halkan lagu soo koobi kara maaha adiga ahaan maxay kula tahay in aannu ka baran karno sheekada ku saabsan suuriya ee aanu muuqaalkan ku soo qaadannay fadlan aragtidaadana la wadaag adigoo mahadsan tan iyo muuqaalka xiga sidaasio nabadgelyo amaana allah